halkani waa gareeti fiidaw wadayaal waqti wanaagsan qodobada aad ku daawan doontaan warkanana waxa kamida siyaasiyaha xilka raysal wasaaraha Soomaaliya Mahdi Maxamed Guuleed qadar oo wasiirka amniga qaranka ku amray inuu baaritaan degdeg ah ku sameeyo xidii ka dambeysay weerarkii lagu qaaday xabsiga dhexe ee Muqdisho gudiga doorashooyinka qaranka oo soo saaray xeer lagu xakameynayo faragelinta dalalka heshaaye ee doorashooyinka waddanka ka dhacaya madaxweynihii hore ee galmudug Cabdikariin Xuseen Guuleed oo madaxweyne farmaajo ugu baaqay inuu shacabka u tanaasulo golaha wasiirada maamulka Jubbaland oo amar culus la duldhigay dad u dhashay waddanka Itoobiya oo lagu toogtay gudaha magaalada Burco iyo baaritaano socda iyo madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump oo si degdeg ah loola cararay kadib markii meel aan sidaasi uga fageen aqalka caad ee dalka Mareykanka lagu toogtay qof hubaysan intaas waa qayb ka mid ah qodobada aad ku daawan doontaan wararka Gareetii fi daawadayaal meel walba aad joogtaan waqti wanaagsan. Kulanti wacana wanaagsan daawadayaal, fadlan daawada aad joogta xilliga salaada soo tago waajibka la dibna u bilow inaad daawatid muuqaalka kadib markaas soo gudatid waajibka ku saaran. Aynu ku horeynaa siyaasiyaha xilka raysal wasaaraha Mahdi Maxamed Guuleed qadar ayaa wasiirka amniga qaranka Soomaaliya ku amray inuu baaritaan degdeg ah ku sameeyo cid ka dambeysa weerarkii lagu qaaday xabsiga dhexe ee Muqdisho. Siyaasiyaha xilka raysal wasaaraha mudane Mahdi Maxamed Guuleed qadar ayaa sheegay inaysan ahayn wax la aqbali karo in gudaha xabsiga dhexe ee Muqdisho ay dad intaas leeg ay ka dagaalamaan muddo ka badan hal saac isla markaasna ciidamada amniga iyo iyagu ay isku adeegsadaan hubka noocyada kala duwan. Waxa uuna sheegay in loo baahan yahay wasiirka amniga iyo laamaha amniga saraakiishoodu inay keenaan cadeymo cad oo ku tacaaluqa dadkii falkaasi soo abaabulay, isagoona weerarkaasi ku tilmaamay mid wuxuushnimaa isla markaasna lagu dhibaateeyey askartii dowladda iyo sidoo kale qaar ka mid ah maxaabiistii oo iyagoo waxba galabsan. Wasiirka amniga qaranka ayaa amarka kadib bilaabay dadaallo iyo kulamo kala duwan oo la qaadanayo saraakiisha ciidanka, gaar ahaan kuwa asluubta oo kala hadlayo qaabkii weerarkaasi u dhacay iyo cidda soo abaabushay, iyo sidoo kale baaritaano ballaaran oo lagu sameynayo dhibaatada dhacday. Siyaasiyaha xilka raysal wasaaraha ayaa sheegay in lagula xisaabtami doono cid walba oo falkaasi fududeysay, isagoona sheegay inaysan suurtagal ahayn iyadoo aysan jirin in la fududeeyo falkaas oo kaleeto inuu ka dhaco xabsiga dhexe isla markaasna dadkii dagaalamaya adeegsadeen bambaanooyin iyo sidoo kaleeto walxaha qarxa, taas oo sababtay in dagaalku uu qaato muddo ka badan hal saac. Amarka ka soo baxay siyaasiyaha xilka raysal wasaaraha ayaa ku soo adaya iyadoo saraakiisha ciidamada asluubta ay wax oonaan sidaas u weyneen ay ka soo qaadeen weerarka xabsiga dhexe ee sheegeen in loo adeegsado oo kaliya laba qori, balse arintaasi waxaa durbadiiba beeniyay wasiirka cadaaladda oo asagu sheegay in xub badan loo adeegsaday dagaalkaas isla markaasna ay jiraan dad lagu tuunsan yahay inay fududeeyeen in weerarka noocaas uu ka dhaco gudaha xabsiga dhexe ee Muqdisho. Wasiirka amniga iyo saraakiisha ciidamada ayaa looga fadhiyaa inay keenaan cadeymo cad oo ku wajahan qaabkii uu shilkaasi u dhacay, sidoo kale cidda ku lugta leh ee dembiga madaxa loo saarayo ku simaa raysal wasaaraha ayaana sheegay in cid walba ay qaadan doonto dembiga ay geysatay, isla markaasna dadka Soomaaliyeed ay sugayaan in loo soo bandhigo xaqiiqda iyo dhibaatada dhacday sida ay ku dhacday iyo cidda ka dambeysay oo mudata ciqaab adag. Saraakiisha ciidamada asluubta Soomaaliya ayaa la kulmaya baaritaanada isla markaasna qaarkood ayaa lagu eedeeyay inaysan waxba ka qaban weerarka noocaas oo kaleeta oo ka dhacay halkii ay maamuleen. Weerarka ka dhacay xabsiga dhexe Muqdisho ayaa waxaa ka dhashay khasaaro iskugu jira dhimashada, dhaawac aad u fara badan, iyadoona ciidamada dowladdu ay ku guuleysteen inay soo afjaraan muddo laba saac ku dhaway dagaalamayeen. Kadib gudiga doorashooyinka qaranka Soomaaliya ayaa soo saaraya xeer lagu xakameynayo
faragelinta dalalka heshiisay ay ku hayaan doorashooyinka dalka ka dhacaya gudoomiyaha gudiga doorashooyinka madaxa banaan ee qaranka Xalimi Ismaaciil Xalimi Yaray iyo gudigeeda ayaa ku awlan siday u soo saar lahaayeen una meel mari lahaayeen heer loogu talagalay in lagu xakameeyo faragelinta ay wadamada heshiisay ku sameyn karaan doorashooyinka Soomaaliya ka dhacaya inta badan doorashooyinka ka dhacaya Soomaaliya waxaa door weyn ka qaata dawladaha heshiisay oo kala taageera musharrixiinta isla markaasna siiya lacag fara badan si uu miiska siyaasadda u soo fuulo siyaasi ayaga taageersan balse guddiga doorashooyinka qaranku waxay iminka raadinayaan tilaabo arintaas looga hortagi karo laguna yareynayo dhaqdhaqaaqyada siyaasiyiinta iyo awoodda xisbiyada ay u leeyihiin inay xiriiro la sameystaan dawladda heshiisay si ay maalgelin uga helaan xeerkan ayaa xakameyn doona in siyaasiyiinta iyo xisbiyadu ay awood u yeeshaan in ay si diblomaasiyiin ula xiriiraan dawladda heshiisay isla markaasna ay booqashooyin ku tagaan iyagoo la galaya heshiisyo ku qotama haddii xilka ku guuleystaan ayna dawladahaasi taageeraan inay u ballan qaadayaan danaha dawladahaasi ka leeyihiin Soomaaliya inay u fulin doonaan xeerkan haddii la meel mariyo waxa uu sameyn doonaa ciqaab adag oo ay wajihi karaan siyaasiyiinta kuwaas oo qaarkood looga xadidayo inay doorashooyinka u tartamaan haddii ku kacaan falalka xeerka ee la soo saaray ee la xiriira inaan lagu xadgudbi karin isla markaasna aan la qaadi karin tallaabooyin hoos u dhigaya sumcadda Soomaaliya isla markaasna dadajinaya faragelin wadamada heshiisay ku sameeyaan doorashooyinka qaranka Soomaaliyeed oo ayagu la filayo inay dhawaan dhacaan guddiga doorashooyinka qaranka ayaa qaba in fursadda xisbiyadu ay doonayaan inay xiriirada ula sameystaan wadamada heshiisay ay wiiqayaan awoodda siyaasadeed ee gudaha Soomaaliya iyo sumcadda isla markaasna ay sababi karaan in wadamadaasi heshiisay faragelintoodu ay saameynta ay ku leedahay gudaha Soomaaliya ay sii ballaarato isla markaasna ay ku dhex milmaan siyaasadda Soomaaliya iyagoo kala taageeraya siyaasiyiinta ay u arkaan inay danahooda fuli karaan dawladda badan oo isku jira Carab, Yurub iyo Mareykanka iyo sidoo kale dawladda kale ayaa si weyn ugu tartamaya xilalka Soomaaliya dadka u tartamayna maal gelinaya iyagoo mid ka seetana uu doonayo inuu danihiisa gaarka ka fuushado haduu xilka ku guuleysto siyaasiga ay wataan xeerkan ayaan loogu in sidoo u dhaqan gali doono balse hadii la soo saaro lana dhaqan galiyo waxa ay xakameyn iyo sidoo kale ilaalinba aan ku sameyn doonta dadka ayaa doonaya inay wadamada heshiisay lacagta ka soo qaataan deetana xilka madaxtinimada ee Soomaaliya ay u tartamaan si ay lacag badan u siiyaan dadka codaynaya ayna ugu soo baxaan doorashada dawladda badan oo carabta ugu horeeyso ayaa iminka saameyntooda laga dareemaya Soomaaliya iyagoo kala taageeraya siyaasiyiin mucaarada iyo kuwa muxaafida xeerkan haduu dhaqan galo waxa ay saameyn ku yeelan kartaa siyaasiyiin badan oo intooda badan ku xiran wadamada heshiisay isla markaasna gacan saar leh si ay lacag uga soo qaataan dawladaha doorashada Soomaaliyeen ay ugu tartabaan hardanka siyaasadeed ee Soomaaliya 20kii sano ee la soo dhaafay waxa uu gacanta inta badan ugu jira dawladaha heshiisay waxana haba soo baxay ninkii taageerada beesha caalamka dhankiisa u badan tahay waxana iminka xeerkani la filayaa inuu noqdo mid lagu xakameynayo dawladaha heshiisay saameynta ay ku yeelan karaan doorashooyinka iyo waxyaabaha ka dhacaya gudaha dalka si dadka awood loogu siiyo in ayagu doortaan cidda ay taageersan yihiin guddiga doorashooyinka qaranka ayaa isagu ku dadaalaya inay qabtaan doorasho qof iyo cod ah inkastoo arrintaas ay ka soo horjeesteen qaar ka mid ah maamul goboleedyada iyo siyaasiyiinta mucaaradka oo ku tilmaamay arrintaas mid aan suurtagal ahayn sababi kartana xasilooni darro dalka ka dhacda madaxweynaha hore ee galmudug Cabdikareen Xuseen Guuleed ayaa madaxweyne farmaajo ugu baaqay inuu tanaasulo shacabkiisa madaxweynaha hore ee galmudug Cabdikareen Xuseen Guuleed oo ka hadlaya xaaladda wadanka ayaa hoosta ka xariiqay inay lagaba maarmaan tahay in madaxweyne farmaajo uu shacabkiisa u tanaasulo isla markaasna uu doorashooyinka wadanka qabto asagoo isku keenaya siyaasiyiinta mucaaradka iyo kuwa muxaafidka si meesha looga saaro kala qaybsanaanta siyaasadeed ee dalka ka jirta waxa uu sheegay haddii madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliya uu qaato door nabadoonnimo
una isku keenay mucaaradkii muhaafidka in laga gudbi doono dhibaatooyin ka taagan luguna heshiin doono nidaamka siyaasadeed ee dalka iyo doorashooyinka nooca ay noqonayaan. Waxa uu sheegay in tanaasulka loo baahan yahay uu yahay mid lagama maarmaan ah, isla markaasna ah midkii gal mudug ay ka sameeyeen madaxdiisa oo kaleeto ee isku keenay mucaaradka iyo muxaafidka, taasoo meesha ka saarta kala qaybsanaantii iyo kala aragti duwanaantii siyaasiyiinta qaarkood ay ka qabeen doorashooyinkii ka dhacday galmudug. Waxa uu sheegay wax walba oo tanaasul oo la sameeyey inay dalka u horseedi karto barwaaqo sooran, isla markaasna ay suurto geli karto doorasho loo dhan yahay oo lagu wada qanacsan yahay oo dalka ka qabsoontay xilligii loogu talagalay. Hadalka ka soo yeeray Cabdikariin Xuseen Guleed, madaxweynihii horeeyay ee Galmudug, ayaa ku soo aadaya iyadoo ilaa iyo haatan aan lagu heshiin doorashooyinka dalka ka dhacaya iyo sida ay noqonayaan, isla markaasna ay jiraan in dowladaha qaarkood ay ka muujinayaan cabasho qaabka ay madaxda dowladda Soomaaliya ay wax ku wadaan halka maamul goboleedyada Soomaaliyana ay sheegayaan in dowladda federaalka Soomaaliya ay qaadayso tallaabooyin qaldan oo horseedaya in qalalaaso siyaasadeed ay waddanka ka dhacaan. Tanaasulka laga dalbaday madaxweyne Farmaajo ayaa loo ogayn sida uu suurto geli karo iyo sidoo kaleeta sida uu madaxweynuhu u qaadan karo, maadaama tallaabadaas hadduu qaato ay horumar weyn u tahay siyaasadda Soomaaliya, isla markaasna lagu heshiin doono nooca doorasho ee dalka ka qabsoomaysa, taas oo meesha ka saaraysa caqabadaha xilligan ay dadku ka cabanayaan oo ku saabsan dhibaatooyin amni darro ay ka dhalan karaan haddii ay lagu heshiin nidaamka siyaasadeed ee dalka. Amar culus ayaa la duldhigay guraha wasiirada dowlad goboleedka Jubbaland. Xeerarlayaha guud ee maamul goboleedka Jubbaland ayaa sheegay inay muhiim tahay in xafiiska xeerarlinta lagu soo wargeliyo heshiisyada ay galayaan hay'adaha dowliga ah ee maamulka Jubbaland. Xeerarlayaha guud ee Jubbaland Maxamed Sheikh Cismaan Siciid ayaa sheegay in dhammaan hay'adaha kala duwan ee Jubbaland looga baahan yahay inay soo marsiiyaan xeer ilaalinta heshiisyada ay galayaan, isla markaasna ay keenaan ku aadan heshiisyada ay dhinacyada kala duwan galayaan si loo ogaado. Waxa uu sheegay inay muhiim tahay in dabagal lagu sameeyo lana hubiyo, isla markaasna ay yihiin kuwa sharci ah oo u dhigayo qodobka 64 ee dastuurka Jubbaland ee ku saleysan ilaalinta hantida dowladda. Xeerarlayaha guud ee Jubbaland ayaa hadalkiisa isagoo sii watay intaas ugu daray inaysan jirin heshiisyo la geli karo oo ku saabsan hantida guud oo aysan ogeyn xafiiska xeerarlinta guud ee Jubbaland. Ugu dambeyntiina waxa uu sheegay in sidoo kaleeta xubnaha golaha wasiirada laga doonayo inay xeerarlinta soo gudbiyaan haddii ay jiraan heshiisyo ay hore u galeen. Hadalka xeerarlayaha Jubbaland ayaa ku soo aadaya xilli dhowr jeer oo horeeta deegaano ka tirsan Jubbaland ay ka dhaceen dagaal beeleedyo salka ku haya arrimo la xiriira dhulal la kala degay, isla markaasna deegaanadaasi uu qasaare kala duwan ka dhashay, taas oo iminka xeerarlintu ay doonayso in tallaabo walba oo la qaadayo ay noqoto mid xeerarlinta soo marta si sharciyanana loo hawlgeliyo. Hadalkan ayaa sidoo kale ku soo aadaya iyadoo dowlad goboleedka Jubbaland ay dadaal ugu jirto sidii ay u wanaajin lahayd qaabka ay u shaqeeyaan golaha wasiirada Jubbaland. Dad u dhashay waddanka Itoobiya ayaa lagu toogtay magaalada Burco ee Soomaaliland. Labo qof oo ajaanib ah ayaa waxaa lagu dilay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Labada qof oo la dilay ayaa dhalashahan ka soo jeeda qoomiyadda Oromada ee waddanka Itoobiya. Ilaa iyo haatana lama garanayo cidda dishay iyo sababta ay loo dilay labadaasi ruux. Ina lagu kalsoon yahay ayaa noo xaqiijiyay in labadan qofood ee Oromada ay ka mid ahaayeen qaxootiga ku nool magaalada Burco, waxayna ka shaqeyn jireen sida ay noo sheegeen dadka deegaanka ee garanaya qudista suuliyada ama masquulaha iyo weliba xaqiitaanka wadooyinka Burco. Waqtiyada habeenkii ayaga oo diiwaan gashanaa dowladda hoose ee magaalada Burco, dabladda dishay labada qofood ayaa ka baxsaday goobta markiiba, waxaana dilkaasi uu ka dhacay xaafadda Hodan Qeylo ee magaalada Burco. Baaritaano iyo wareysiyo kala duwan oo aan la yeelanay dadka deegaanka ayaa sidoo kale ku soo ogaanay in labada qofood ee la toogtay ay si qarsoodi uga shaqeyn jireen iibinta iyo soo gelinta maandooriyaha qamriga ee magaalada Burco.
ciidamada amaanka ayaa wada baaritaano adag oo la xariira sidii gacanta ugu soo dhig lahaayeen WD toogatay labada ruux ee goobta iskaga baxsaday waa markii ugu horeysay oo sidaan oo kale taa janib dhalasho ahaan ka soo jeeday qoomiyada oromada dalka Ethiopia lagu dilo gudaha magaalada Burco xana arintan durbaba ay abuurtay cabsi ay dadka deegaanka ka muujinayaan baaritaanada ay sameeyeen ciidamada amaanka waxaa la sheegay in dad ku soo qabteen iyadoo ilaa iyo haatan aan loogayn dadkaas inay yihiin kuwii ka dambeeyay dilka iyo sidoo kale teelay dad tuunsanayaala oo ay ciidamadu soo qabteen si ay baaritaano ugu sameeyaan qoomiyada oromada dadka u dhashay ayaa inta badan gudaha Soomaaliya si baahsan uga shaqeeya iyagoona sidoo kale ka soo cararay dhibaatooyinka iyo saboolnimada ka jirta gudaha dalka Itoobiya iyo deegaanadoodii si ka seetaba ha ahaatee madaxda Soomaaliland ayaa iyagu war ka soo saarin dilka ka dhacay magaalada Burco ee loo geystay dadka ka soo jeeda waddanka Itoobiya. Dowladda Soomaaliya ayaa gulo wax ka ola ka sheegatay la dagaalanka cudurka coronavirus. Si ayaa xilka wasiirada caafimaadka dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay in dhammaan dadkii laga baaray cudurka coronavirus laga waayay maalinkii ugu dambeysay ee isla markaasna najiidooyinka baaritaanka ay noqdeen ever warbixin ka soo baxday wasaaradda caafimaadka ayaa lagu sheegay in guud ahaan baaritaanada ay sameeyeen ay ku ogaadeen inuu san jirin coronavirus iyo dad oo ku dhacay dhimashada ayaa gaartay cudurka coronavirus dadka u dhintay gudaha Soomaaliya 93 ruux tan iyo markii cudurku ka bilowday Soomaaliya 17 Agoosto 2020 warbixinta COVID-19 waxaa lagu sheegay in laga helay zero isla markaasna uusan jirin qof qaba cudurka coronavirus baaritaanadii la sameeyay tirada guud ee cudurka gudaha Soomaaliya laga helay ayaa waxa uu noqday 3,227 qofood halka sidoo kale tan ay guud ahaan ba caafimaadeen isla markaasna ay bogsoodeen 1,728 qofood halka dhimashaduna ay tahay 93 ruux guud ahaan ba dawladda Soomaaliya waxay sheegtay in waqti badan iyo dadaal ay ku bixisay sidii cudurkaasi loo xakameyn lahaa imin kara uu muuqdo in lagu guuleystay isla markaasna guud ahaan ba laga waayay gudaha Soomaaliya baaritaanadii la sameeyay wasiirada caafimaadka qaranka Dr. Fawzia waxay sheegtay inay sii wadi doonaan dadaalada ku aadan baaritaanada iyo hubinta cudurka coronavirus iyadoo markaasi laga taxadarayo badqabka caafimaad ee shacabka Soomaaliyeed waxay sheegtay inay ka go'an tahay inay sii joogteyso sidii wasaaradda caafimaadku ay u sii ballaarin lahayd wacyigelinta ku saabsan cudurrada noocan oo kale ah iyo kahortagooda isla markaasna shacabka Soomaaliyeed loo gaarsiin lahaa fariimaha dhabta ah ee ka soo baxaya wasaaradda caafimaadka iyo dadka quburada ee dhanka caafimaadka ka shaqeeya ee la xiriira coronavirus wasaaradda caafimaadka qaranka ee hoggaaminaya Dr. Yusuf Fawzia ayaa dadaal xoogan u gashay in cudurkaasi halista badan la xakameeyo iyadoona sidoo kale tan dadaalkooda intii ay ku guda jireen la kulmay caqabado kala duwan oo ay ka mid tahay xagga dhaqaalaha oo isan Soomaaliya aysan awood ay kula tacaashay cudurka coronavirus balse iminka waxay u muuqataa in wasaaradda caafimaadka qaranku ay u dabaaldegayso guulo iyo horumar weyn oo laga gaaray dhanka la dagaalanka coronavirus wasaaradda caafimaadka ayaa sheegtay inay u mahad celinayso dhammaan cid walba oo ka gacan geysatay sidii cudurkaasi loo xakameyn lahaa ugu dambeyntii madaxweyne Trump ayaa si dhaqsiyo leh loola xararay kadib markii qof hubaysan lagu toogtay afaafka horeeta aqalka cad ee madaxtooyada madaxweynaha Mareykanka ayaa la sheegay in qof lagu toogtay meel aan sidaasi uga fogeyn xilli uu shir jaraa'id qabanayay Mr. Trump ayaa wariyaha u sheegay inuu muuqato in la xakameeyay xaaladda adag oo halis ahayd Trump ayaa shirka jaraa'id lagala cararay kadib dhacdada waxaana la sheegay inuu u muuqday mid aad u walwalaya markuu shirka jaraa'id ka sii baxayay iyagoo goobta ay ka kaxeeyeen ilaaladiisu
waxa la maqlayay Trump oo ku qeylinaya sidee wax u dhaceen deetana shirka jiray joojinaya kana cararaya goobta isagoo ilaaladiisu ay geesaha ka socdaan dacwaynaha oo ku guday jiray shirkiisa jirayd waxa ka soo dhaxgalay mid ka mid ah ilaaladiisa waxaana dhagta ugu sheegay dhacdada asagoo taraamna goobta markii uu 9 daqiiqo kadib shirka jirayd ku soo laabtay Trump oo xaaladda la dejiyay waxa uu sheegay wariyashan waa aaminsan yahay in ilaalada qarsoon ee Mareykanka ay toogteen qof u baysan isla markaasna la geeyay isbitaalka kadib dhacdada Trump ayaa garwaaqsaday in xaaladdu ay ahayd mid aan caadi ahayn balse wuxuu amaan kala dulay ciidamada ilaalada qarsoon ee ayagu tilaabadaasi fuliyay dhanka kale tan ciidamada ilaalada qarsoon ayaa xaqiijiyay in mid ka mid ah ciidamadooda uu toogtay qof hubaysan isla markaasna arintaas ay ka dhacday faaf koreeta aqalka cad waxaad naga daawanaysaan Gara TV daawadayaal waqti wanaagsan meel walba aad joogtaan idilkeenba amaan Allah isma dhaaf